kulankan oo iyo in iska kooyaan saraakiil ciidamada booliska mas'uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo iyo gudoomiyasha xaafada magaalada Baydhabo way lan ku hadalay sidii lan xoojin lahayd amaanka iyo dhiirigelinta ciidamada booliska kulankan oo ahaay koox saacado badan qaaday markii uu dhamaaday way la ku saaray qodobiye kumid ata in magaalada Baydhabo lan ku qabado korna shariye aan ku warqabna wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda hoose iyo laamaha abniga sida uu sharaxay waafayanka gudoomiyasha xaafado magaalada Baydhabo shirka abniga oo magaalada Baydhabo ee gaar ahaan walil ku hadalay ee tusaalooyin badan ee sida oo amnihumada sheenase sida oo qalalasaha iyo naayto ee ku hadalaw dad badan oo hata warbixin badan isku jijara sida oo meelo shirarka la ka qobadaw ama shabaabka iyo naayto ha hoos galo intaas la ku hadalay ee maamulka degmada iyo naayto taliyaha qaybti iyo taliyaha CID iyo gudoomiyaha kaafado wali gaar ahaan haska afgornay in la ku shaqeeyo nabadgelyo in la ku shaqeeyo sidii amaanka in hirgelifadii magaalada Baydhabo gaar ahaan degmada Baydhabo ee wali leena magaalada Baydhabo gaar ahaan ee wali la hasfaray in nabadgelyo la ka shaqeeyo booqog iyo naayto hadal gaabi iyo naayto fiiri gaar ah sida shabaabka isku difaacow marka taasa yagii kala ku hadalay taasana la ka wada balamay marka wali kulli fariingeys yaan bulshada reer Baydhabo nabadgelyada sangaan faas in boqolkiiba boqol la ka shaqeeyay nabadgelyada gaar ahaan degmada Baydhabo wali leena walwalbo isan aragdan amba dareentan in isan nabadgelyada la soo siidan gudoomiyalka xafado gudoomiyal laamo waahiyalka iyo bluest oo dadigan haafado inaysan hal sheer garaytan gudoomiy ku xigeenka maamulka degmada Baydhabo dhiniga amniga iyo siyaasadda Isaaq Maxamed Cali Teegab ya sheegay in shirkan iyo hako baheen go'aamo muhiim ah ee dalka iyo dadka raabta maintenance qoynayeen anigu wal isku warsano qaab magaaladan ilaa aan ka yaraan may fadhiinay lama saac muddo ka dhow markay shirkanon safaleen ka dhamaaday walaal walay ku wada hadalnay iska afgaranay marka ni oo wanaag la ka shaqeey leelis faray oo muddo beritka ka noolna marka may faraana ni oo wanaag iyo nabadgelyo iyo la ka shaqeeyo marka taas hadii una maamulka degmada taas faraana onon walaal walay ka shirni onu gudoomiyaha kaafado tuman kaafadood lamada talay safaylan ka dhamaatay shirkaano safaylan iska afgornay taliyaha qaybta booliska gobolka Bay gaashaan la dhahay aamiin ma daruur yaan ka baaqi milkiilayaalka hoteelada magaalada Baydhabo anti hoteelada iyo lanka qowna shirar markaasi in ogaayna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed bayba sheeganay dadka ku nool degmada Baydhabo qasatan gobolka Bay anti oo nibaad ka shaqeeyaan nibaadnaasin duugula anti oo nibaad ka shaqeeyaan nibaad laan may buwaan nolol male way sheegana dadka oo fadaw oo intii onay Baydhabo dalasa ama dhibaato ku soo biyaan fadaayaan kulli mal aan dul qaado doon maanimay leh doon malka daboolado doon hoob Ilaahay ar way baan sheegana dadka hotel kale oo Baydhabo kale shir mal ku qabado kor mal in isku kooy kor ee kom wasaaradda arrimaha gudaha warqad lan ka haysana may buu qof in isku kooy kor majar lanki hotel jey maamulka iyo onay wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda aan fasaan lanki hotel jey shir la ku qabada mal kuwela doon hoob Ilaahay ra tilaba sharar waafsan la gaad doon taas maana mal aan dul gaado doon qof kasta oo muwaadin ah way baab la ka faday intiis amaanka magaalada ka shaqeey dhinaca kale taliyaha qaybta booliska gobolka Bay gaashaan la dhahay aamiin ma daruur ya ka faani in ciidamada booliska iyo ku guuleysteen sugowka amaanka anti la ku gudi jiray bilo barakeysan ee Ramadaan ciidamada booliska aamiin ma walaal aan dhaafarahayaan oo iyo anteeganyino in surinyino meel walba iyo anteeganyin isgoysiska intii surinyin shacabka Baydhabo intii onayo nabad ka shaqeeyaan soonka tala dhaafay nimankan nabadjidka magaalada dhibanti ku soo biyaan afadaayeen ilaahay diidi ciidamada booliska diideen hatan anti onay lang magaalada leh hakakaha oo jeeyay fadaw dibnis dib magaalada ka dhaafayde
مال اندول قادو دون هندون مال كدبول دون او بلاهي ار وركانون كاسكي غدوميا حافظونا ميل رايز وين شيغان انتيون لان ويل بهاف ديس كشغاي كوار هاي دغدغاجن كوار هاي علي الياس عبد الله ورباهين تدولت قولتك كونفور قلبيت مقالده بيدو.